السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو دوو كنال كيسا سوفتوير و آلا باد كدواتان علمي كمبيوتر ساينسكا أشر كينان مانتا واحي نكسو من دونا إن شاء الله تعالى إني نو كمبيوتر كينا كرشبانا أما كوين ستول غرايسانا أدوبا فوتوشوب 2020 سلامر كاسنا 64 بيت أمي يا حبا أهوى يا قلبا أعشق دنيا مركانو لسو دقنو software كا Adobe Photoshop 2020 أما Adobe Photoshop وحاوينو سو بيش دوانا إن شاء الله تعالى قابكن نصبباها لوغ سو دقا وحاوي إن لا يرأيو سيس كمركاسي software كا إيو فايلال كاو كوكو بان يهي سيدو كلا إناني كرالومين فايلس كا software kana uu ka kooban yahay hadii markaasii software kana uu kalumo qayb kamid ahay ma shaqayn doonto insha Allah ta'ala kuma shaqaynayo isla marka sababta qaabkan looga soo dhigo ayaa ah in la ilaaliyo fayliska uu ka kooban yahay software kana iyo sidoo kale in la yareeyo xajmiga ama seeska software ka sidoo kale waxyaabaha kale uu qabto in qaabkan laga dhigo ama winrar kan laga dhigo waxa weeye in laga ilaaliyo fayrasku inuu galo software-ka marka insha Allah ta'ala waxaanu rabnaa inaanu ka saarno ugu horeyn saasina right click u leenahay isla markaana waxaanu tagaynaa extract files marka aanu ku dhufano extract files waxaanu soo bixi doonaa insha Allah ta'ala taaqadan okay baynu leenaha in yar ka bacdi marka intaas ino dhamaato insha Allah ta'ala wakaa isagu file ah oo waxa weeye faylashii la kala furfuray oo dhowr fayl uu noqon doono insha Allah ta'ala iminka wax yar ayaynu horay insha Allah marka intaas ino dhamaato waxaanu bilaabi doonaa installation key software-ka hadda sidaad u joogto buugan waa laga saaray waxana laga dhigay files marka in fayliska ku sii dhufano waxaanu ka helaynaa source-igan saddexdaasi waxa weeye inama khuseeyaan marka aanu ku install gareynno computer-keena software-kan waxaanu u baahanahay qaybta setup loo yaqaan isla markaana qaybtaasi ayaan right click leenahay isla markaana waxaan leenahay run admin tibna yes iyo no ma hubtaa inaad ku install gareynso yes ayaad leedahay en halkan marka ayno soo baxdo insha Allah ta'ala waxaan sameynaynaa continue isla marka continue markana aanu halkan ayaa installation ki bilaabmaya insha Allah intaasii markay noogu dhamaatana software-keenii Adobe Photoshop 2020 sidaas ayuu computer-keenu already ugu jiraa fadlan step-adaas aan soo marnay si taxaddar leh waxa weeye ugu shub insha Allah inta yar markay dhamaato ee boqolkiiba boqol noqoto halkan wuxuu inoogu soo qori doonaa oo inoogu tusi doonaa insha Allah ta'ala in markaasii lagu install gareeyay computer-keenii Adobe Photoshop 2020 hatta waxaad u jeedaa software keenii Adobe Photoshop 2020 in si kumbulayda loogu shubay computer keenna sida qoraalkan inoo sheegayo close menus kale aanahay hadda wuxuu software keenii Adobe Photoshop 2020 u diyaar u yahay inaan isticmaalo halkan ayaynu ku dhufan isla markaasi halkan ayuu inoo soo gali waa kan Adobe Photoshop 2020 markaan ku dhufano waa inoo soo kici doona insha Allah ta'ala qaabkaasi ayaad aadna ugu install gareyn doonta insha Allah ta'ala adoo step-ada yar ee fudud raacaya hadii la ka dhigo